waxa magaalada qardho lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo nidaamka dimuqraadiyadda asxaabta badan ee ka hirgashay deegaanada Puntland waxa munaasabada ka soo qayb galay maamulka gobolka Karkar qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee qardho iyo xinkalool odayaasha dhaqanka abwaano dhalinyaro iyo haween iyo marti sharaf kale Faisal Saciid Cali oo ah xildhibaan golaha deegaanka qardho iyo xildhibaano kale ayaa ugu horeyn ka hadlay ahamiyadda ay leedahay doorasho qof iyo cod caawa halka waxaan u taaganahay sida aynu u garab istaagi lahayn una taageeri lahayn doorashadii dimuqraadiyadda Puntland doorashadaas waxay ahayd doorasho maaragtay miro dhal leh waxay ahayd doorasho loo soo galay waqti badan lagu bixiyay wuxuu ahaa chance ina soo maray haddaynu reer Puntland nahayna waxa weeye waxaan nahay hooyadii dimuqraadiyadda Puntland hooyadii dimuqraadiyadda Soomaaliya beenu Puntland aynu nahay haddana waxaanu noqonay hooyadii dimuqraadiyadda Soomaaliya oo dhan maanta meel aynu ka noqono ma joogno lixdan iyo lixna ma taageersanin waxaanu rabnaa inaynu dhalinyaro u taageerno doorashada qof iyo cod aniga ee caawa idin hortaagan waxaan ahay xildhibaan gola deegaana aniga iyo waxaa ka soo wada baxnay odaygayga family dhan oo soo baxdaa chaniskaasu nama uu soo mareen haddii la dhihi lahaa qof qofa loo keeno dhammaanta marka maxayna inagu rabnaa qof aynu inagu kula soo baxno codkeenna deegaankeenna matari karaa inagu aanu iska saari karno dhihi karno aynu xilka ka qaadan karno xilkana u dhiiban karno cidna aynan u daba faraysan kula xisaabtanno deegaankii aynu ka dooranay war maxaa noo soo kordhisay dib dambena inuu kuma soo noqonayo xildhibaankeen markaa doorano waxba ku soo celin waayo deegaanka marka waxaan leeyahay Saciid Cabdillaahi Dani waa aabaha dimuqraadiyadda Puntland waxa weeye gacantii wuxuu ku soo celiyay taladeena maanta taladii gacanteena ku jirtay inaynu gadaal uga saarno oo aynu dib u noqono oo lixdan iyo lix u noqono waxay tahay nasiib darro waxa anagu aanu ku nimi oo aanu xilka ku hananay wuxuu ahaa qof iyo codkaas u ahaa iyo barnaamijka dimuqraadiyadda inuu sii socdo oo uu sii jiro oo uu gaaro in madaxweynaha xitaa lagu doorto aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waana rajeynaynaa qardho way ka duwan tahay magaalooyinka sida anagu u malaynaayo waxay kaga duwan tahay waa meesha ay ka bilaabatay waxa la yiraahdo dimuqraadiyaddu ay ka bilaabatay 2022-kii degmooyinkii u horreeyay oo lagu tijaabiyo number 1 baan u malaynayaa bay qardho ka ahayd caawa oo 2 sano kadib ay marayso 23-na waxa weeye waxaa weli ay u taagan yihiin inay mar walba sii horumariyaan dimuqraadiyadda iyo inay mar walba u bisil yihiin inay qof iyo cod dalku hore ugu sii socdo cidda diidan marka qof kasta oo ka soo horjeeda ama diidan barnaamijka qof iyo cod diidan waa qof dalka duminaya sida anigu aragtideyda ah waa qof aan u jeedin danaha dadkan iyo shacabkan aan u jeedin weeye qofka raba hoggaanka ummada raba waa inuu la yimaadaa wax cad waa inuu la yimaadaa waa inuu wax qabad la iman karaa waa inuu wax tusaale ahaan dalkan ay ku horumarayo uu la iman karaa ninka diidan in degmadiisu ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah baa doonaya inuu dal dhan xukumo inuu dal dhan xukumo ninkaasaa doonaya marka waxaan suurageli karin ma aha in dadka la marin habaabiyo sidoo kale wax karadkii bulshada kale ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa carabku ku adkeeyay in ay muhiim tahay talada in dib loogu celiyo shacabka waxaan halkan bogaadin uga dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdillaahi Dani oo runtii aan ku tilmaami karo malakul caadil madaxweynaha caadilka ah ee 25-kii sano ee Puntland la yagleelayna soo maray waxaana saa u leeyahay muwaadiniinta reer Puntland ma sinayn muwaadiniinta reer Puntland iyaga oo xuusku xuquuq ah iyaga oo cashuur bixiyaal iyada oo wada degan min gobol ilaa degmo ayayan isku xuquuq ahayn
ما دام مركا عايش بحقوق هاين او اي جيران ضد بدن او ديغانتان عن كل هاين وحمتلاده يغو مواطنين رير بوتلان مجيدو مركا بوتلان اني مواطنين تيسو اي سنان يدو جيدي مدشان اي لباتن سنة وعن ربا مركا إن أن أغهرين لقر نقصده سياسيين تا معارض كأه إكسو هرجيدا دورشاد قفية عد وحن رئيسان يبالا مدحوينا نلقر نقصو هدبانو عاو عليه سياسيين نلقر نقصده هدان النهي موادنين تا ريربوت لان الشن إيا لباتن كي سانو شان يا لواتن كي سنو آن كولا هاي لحي لحيدن كي حين لبان إهبك قبلغا كو إيمانا يي آن وحقوق كولا هاي وعلينا لقر نقصدو هدي آدور استاكتين ندامك آن كن قول هاي موادنين متلاد هايستا هداد كورت مادين حقيباد حقوق دا يدي دكتين نلقر نقصد ما إني عنط ما يسا إنكوا آسياسيين ذلك الحلال كردوان كسو قبطي سيدا مدحوينيال وزيرو أغاسيميال إنا دوتيتان هنك آلذين قفله استاهله أو جياه وحي آقيدان حق ما تهياني لقى الرغصده حق ما أها هذا بوحان إني كوبا آقيا سياسيين تقصوا جيدا عرقتدان إناد كبيرتان ندامك أحسابتا إنك وين ودردان بيناي وحال إراد دورة شادا قف شعبكو إيكوصو دورانا يان قفكا ويسو شيئ منو لين عكالي أساسكي بنت اللانسات كوريسان شاني الله تسنى لكي تشوغا ما أنت صدح صنوبة إن اللي سكوها هي ما أفر إن مدحونا اللورد يبو سيو دالك الدورة شدد كو غارسيو وبربر كيمي مدعين أفر يلا باتان سانو كبعدي بيسون غطي إن دورة شدد عضو إنك الرير غردودة وحي نكسون تان هاي وحي نقابلنا يولوغي هاي عاوانا وحي للكوين كمي يالين هدي لي الدورة شدد وحي نهار سانو مدحويني يكو حقين كيسي برلمانك وينو كادقنا بلان وحا إنا وضديق دا ودورشو ينقفل بعد كيسا وهلو دورشو أيا إنا ديق دا دل يدد هانا ووداقنا بلان وحي آدي ودورشو بحوانا بنتنا وكو أماني هاي وحوها مدحويني هي أفر يلاتا سانو هدان ريو ديبلو دعي كودي ردي وأماري ودادا آد بوغو مهسي لكن ويد حليان بلان وحا ina wada deeqaa isugu iman kara in la yiraado hebel waxa lagu soo doortay cod markii la yiraado nin baad wax uga waramay nin laga doortay isku shuban baa wax maraya dal badan dadka sugayaan ma mar jirin laakiin codka lagu aadi ba bariga kullaan waxaan leeyahay inuu doorasho ina deeqda inuu aadno waxa la Soomaalidu kuma ahmaada biyo fadhiya biyo socda kaciya aw arinteenu inaga wacyi gelin iyo doorasho xisbi midna ma ahayn laakiin waxa isu keenay oo halkaas magaalooyinka ama shirarka ka qabanaya ama ka hadlaya doorashooyinkii la galay oo waqtiga la galiyay oo dhaqaalaha la galiyay oo lagu soo baxay dadka dubaha ula tagay oo saakay 33 degmo ku tala galay inay burburiyaan nasiirkoodii waxaan u jeednaa caawa inta ka hadhay oo saddexda degmo ah oo aan doorashada gelin oo budlaana inaannu ku dhiri gelino oo ku wacyi gelino inayna soo raacaan iyadoo xul iyo xamash leh oo xaytuhu isdhaafay ama xoogga roobka ku dhacay looga furin xeerka xoolaha waa laga raraa xeradii jiilaal xirug baad iyo wixii degan xubin qarsoonayd oo xooxda iyo caanaha muddo laga xantoobshaa budlaana xeerkii hore looga goofay xaraf xisaabeed حرق قبيل كيلة تور حاسد كاها تدكي كالحرنان جري من نما حورا لقارسي
حدق باينو دلته يقول حساسية حران إنك قادم جري لقى حلالي وحير يا تسطور وحنا هين حدق كله سبي حير يا تسطور وحنا هين حدق كله سبي حسبي الله ينوفر مدان وحبسنا غير دام دوغو ديح نور مواي كرو دام دوغو ديح نور مواي كرو دنينو دي ريايو نندو رياي دنينو دي ريايو نندو رياي شعب كود دلالي يدا دي ياي شعب كود دلالي يدا دي ياي ودا هدا عدني مايو دلغات بودك غور مري هدي ودي مغرادي يا دولة دبليمي هدي ودي مغرادي يا دولة دبليمي بدلان وديرن وين دقل كجرين بدلان وديرن وين دقل كجرين إنا نودريرنا دورشان ديارناي إنا gudoomiye ku xigeenka koowaad gobolka Karkar Abdaxiis Yuusuf Aamir ayaa soo xiray munaasabadan maanta waxay taagan tahay markaa ahad qarameedkii 98 waxa ku guuleysatay dawladda tan oo madaxweynaha ka yaasi Abdullahi Dani oo xaqiiqa cid ka sameelay soo gaarsiiso waxay ku dooratay sideed sadan dago sadan iyo saddex degmo bay ku dooratay oo bilow ah nidaamkan asxaabta badan ee doorashada dii kuma daadan khilaaf kama iman buuq kale kama iman makhraanti baa loo haya dadkii oo safan hooyooyin 80 jir ah 90 jir ah inay wax dooranayeen iyadoo aan wax dhiba ka dhicin waqtigeeda ku dhacday hal mar la wada baahiyay nidaamkaasi waxaan u maleynayaa qof kasta oo aqal leh ilaan la mar habaabin karin oo aan loogu mar habaabin karin waxba ka dhina iyo waa la xoogaya iyo waa la yeelaya waxa jirta degmooyin mucaarad ku guuleystay aqalbeed ku helay dawladdu waa ku qanacsanayd waxa ka mid ah degmada Qardho oo lolihii saddexda degmo ugu horeeyay leego galay waa ku tartanay annagoo dawladdii haysana annagoo dhaqaale haysana annagoo wax kasta noo dhameystiran yihiin saddexda degmo waa degmada Qardho oo magaalada madaxda oo gobol Karkar mucaaradka naga adkaaday waana ka hambalyeenay deegaankeeda goleeyada deegaankana ku qabanay dawladdu raali bay ka ahayd waxa saa loo sameynayo waxa weeye in rabitaanka shacabka dadweynaha la aado ma aha rabitaanka dawladda in la aado oo dawladdu ay leedahay rabitaan baan ka leeyahay adbaasi takdeed warbaahinta daljir qardho